waxaan ka rabnaa wax cad mog in idaacad la soo istaago ama facebook la soo dhigo ikraan way dhimatay wax soconaya ma aha wax annaga na qanciyana ma ahan wax aan qaado karnana ma aha way dhacday soo ma aha ikraan way dhimatay kolay nin walba wuu dhimanaa maalin ayuuna leeyahay saacadayna qof kasta leedahay qof aan saacaddiisi dhammaanina waxaad ogaanaysaan inaysan dhimanaynin ilaahay baa abuuray maalinta uu abuuray ee xab iyo biyo ahayd wuxuu ikraan ilaahay u qadaray ayay maraysaa hadday iyadoo nool aad ku xisaabtanteen ikraan way dhimatay dadkeeda u sheega annaga ilaa hadda aan hadlayno oo maanta bisha ay saddex tahay ikraan way noo nooshahay haddii aad beensanaysiin haddii aad iska dhaafi lahaydeenba annaga ikraan way noo nooshahay ikraanna idinkaan idinka rabnaa jawaab cadaan idinka rabnaa annagana jawaabaan ka bixi doonaa biidmillaahi alkariim ra-iisul wasaaraha ra-iisul baarlamaanka madaxweynaha in ayagoo magaaladii joogo in gabar yar oo aqoon-yahanada oo ilaahay wax soo baray in aqoontoodii loo aqoonsan waayo oo la daryeeli waayo oo nin walba intuu aamuso gabadhiisi ay baawur wadato teenina in xabsi maalinba guri la geeyo ay aqli u noqotay aqli shaqaynaya ma aha waa inuu aqliga shaqeeyaa dowladna ma aha saan dowladna annaga ilaa hadda wax dowlad hoon aragnay ma laha hadday dowladdii dadka masaakiinta intay qaadato ay guryaha ku xirxiranayso yaa haddeertaana laysku fadhiyaa annaga dad noolaa nahay naf nagu jirto ilaahay baa na abuurtay lixda lixaadaan qabnaa kolay waan aarsanaynaa ikraan hadday dhimatay inaan aarsanayno ogaada geed leesagama gabanaayo waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanada oo ikraan matalo oo beesheeda ka mid a oo ka mid yahay ninka adeerkeeda inay ogow inuu waxaad ogaanaysaa in ikraan meeshii ay martay aad marayso ikraan idinka waad ka seexateen xilkiinaad fiirsateen laakiin ikraan waxay helaysaa cadaalad biidnillaahi alkariim yaa taas ku xisaabtama ikraan in idinkana inaad doorasho aadaan oo raaxaysataan aad ku fikirteen ikraanna aad meel ku xaraysaan ood raalli ku tihiin ood ku qanacsan tahaan waxaad ogaanaysaan inayna ahaan doonin meeshay ikraan martay ayaad mari doontaa haddii aadan ka hadlin oo aadan maanta jawaab aadan ka bixin maalin ay ka liidata ayaad gaari doontaan haddii allaha awoodda la yidhaah dadku daday leeyihiin ikraan daday ka dhalatay reer faarax axmed iyo reer maxamuud guhaaday ka dhalatay khayr allaha siiyo aamino xildhibaanad aamino garabkeena ayay istaagtay xildhibaan kaleoo annaga garabkeena istaaga ma jiro ninkan adeerkeeda iyo ku kaleba ma aysan istaagin ikraan muxuu ahayta insha allah ikraan ikraan biidmillaahi alkariim dhimana insha allah insha allah insha allah ikraan waa loo aari doonaa insha allah biidnillaahi alkariim ilaahay idinkiis dowladdii marka shalay gabadhii maqnaasheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin in maanta ay dhahday ikraan waa la dilay shabaab baa dilay ay facebook soo dhigaan horta waa waxaan la maqlin oona la arkin sharaf hadday moodeen horta waa sharaf dilay ku tahay iyaga waa midda ugu horeyso ayaga ceeb ku tahay qof xeddaabkooda ku jiro iyaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan shabaab baa dilay middada kale waxaan rabaa inaan sheego ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa daxan waan haynaa oo laabtoobkeedii jabsaday oo whatsappkeedii jabsaday oo facebookeedii jabsaday markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha allah haddii alla idma magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa middada kale sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay intaraaxada jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii telefoonadeeda ku jiray haddii ayna nisa gabadhi ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin intay ka keenay sawiradeeda annaga aan haysanin ay soo saarteen meeshay leeyihiin sawirkaas ay leedahay ikraan calaa kulli xaal gabadheenii fahad yaasiin kulana jiis yaasiin faray wadna qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa ayagaana kaga fadhinaa wayna ka shalaynayaan haddii ilaahay idmo kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaana ma noqon doonto shabaabna maxay tahay beentiyaan laga sheegin shabaab soo wax u dilay soo wax u maareeyo intaba waa la garanayaa shabaab waa dad deysme iyo dilmo intaba leh oo dadnimo leh oo bini aadanimo leh oo soomaalinimo leh oo islaannimo leh weliba waxaan islaannimo lahayn oo dadka qasho oo dad qalatada ah oo waraabaha waa idinka oo idinku weeyaan madaxweyne farmaajo wax laga gabanayo meeshaan maanta ma jiraan dad qalashaad tihiin boqol ikraan ka horreysaad cunteen laakiin ikraantaa ku badbaadayseen ama aa ku fakanayseen ma ahan anigu waxaan u sheegayaa maxay tahay in ra-iisul wasaare Roble arrintan mar iyo labaa aday hoostaada imaanaysaa
adaa lagaa rabaa adaa lagaaga fadhiyaa waddankan awooddiisa maanta adaa gacanta ku haysto farmaajo iyo kooxdiisa gabadheena annaga way qasheen wayna qasheen wayna dileen haddii ay dileen iyo hadday nooshahayba horta ikraan maba naga dhiman annaga way noo nooshahay hadday rabaa inay dilaan dhiiggeeda ku banaystaan wallaahi oo bilow talaayaan ku dhaartay ikraan hadday maanta xagtin soo gaarto ayagaa boqol boqol ugu dhimanaa toban toban xitaa ama ayagaa boqol boqol ugu dhimanaayo dadka dadka qasho oo dadka lagu sii daayo oon bini aadan ahayn oo dhiig soomaali aanan lahayn war soomaaliye soomaali weynay bal nala arka waxa meeshaan yaallo gabar ayagii ay gacantooda ku qabsadeen oo caddahay oo markhaati ay leedahay waxay dhahen shabaabaa dilay war shabaab dadnimadiisa horta meel yaan looga dhicin shabaab wuxuu dilo iyo wuxuu deeyo intaba waa la yaqaanaa waa dad dilma i deysma intaba leh horaana usoo sheegay calaa kulli xaalas dowladda soomaaliya waxaan kaga fadhinaa gabadheena jawaab cad inay ka bixiso haddayna aynan ka bixinin fahd yaasiin iyo farmaajo anaga shalay ma dooranin fahd yaasiin waxaan dooranay farmaajo waxaana ka soo horreeyay fahd yaasiin marka soomaaliya haddii shal fahd aad doorateen noo sheega haddii aan farmaajo aad doorateen noo sheega wari dhammaantiis warkayga waxaan kusoo gunaanudayaa inaan ka rabno ninka la yidhaahdo farmaajo iyo fahd yaasiin gabadheenni iyo kulana jiis iyo inti kaleeto maxay tahay in gacan ka geysatay xildhibaanada ikraan ku matala beesheeda ku matala oo aan aamino ahayn oo ka hadashay oo ka xanuunsatay ma ayna jirin ayagoo waalid u ah ayagoo walaal u ah ayagoo xildhibaano ku matala intaba way ka aamuseen calaa kulli xaal maalinteeda gaari doontaa ikraan mar iyo laba waxaan kaga fadhinaa rayse ninka la yidhaahda in rooble cid kale kagama fadhin xitaa awoodda dalka maanta asaa gacanta ku haayo gabadheenni asaan kaga fadhinaa haddii ilaahay idmo middada kale ta aakhiri adduunyaba ikraan waa lagu weydiin doonaa nin walbaba inuu xil iska qabto oo kutub gacanta geliyo iska dhaarto ma ahan magaaladaas maanta muqdisho qofkii maanta baahi ay maxay ku qabato ama dhibaato ay ku qabato adinkaa dushiina tahay aakhiri adduunyana adinkaa idinla weydiinayaa calaa kulli xaal gabadhaas ikraana waxaan rabnaa arrinteeda si degdeg inuu uga soo jawaabo ninka la yidhahda silba saar rooble asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan qabaa anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka ahna xildhibaanada ku matala ikraan baarlamaanka waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn saxna noola muuqanin ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda sida oo xildhibaanka hore noogu sheegay xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugidda gaarigu uu watay in maanta ay soo yeertay ikraan waxaa dilay al-shabaab yacnii waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen ay gabadhiina al-shabaab gacanta u geliyeen ee al-shabaab iyo nabad sugiddu ay ka dhexayso wada shaqayn haddayna saas ahayn waxaan ognahay annaga al-shabaab maanta ma imaanin shalayna ma imaanin saddex iyo toban sano ilaa iyo afar iyo toban sano dalkan ay qayb ka haystay ay maamulaayeen dadka ay dilaan sida ay u dilaan meelaha ay ku dilaan intaba wax muuqda waaye maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen meesha ay ka qabsadeena la ogyahay waxay soo keeneen bannaan cad ayay ku toogteen dadka isku soo bixiyeen siday ku dhici kartaa ama na loogu sheegi karaa ikraanaa shabaab dilay laba bilood iyadoo la la'yahay kadib ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda meel uu qof geli kara ma aha meel uu mas-uul geli kara ma aha meel uu shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay raadiyo muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo wax lagu qanci karana ma ahan hadday dhacdo maalmaha soo socda in ay shabaab sheegtaan arrinta ikraan shabaab iyagana waxaa meesha ka baxaayo dhaqankoodii hore ay dadka ku dili jireenaa meesha ka baxaayo dhaqankan ugubka ahoo imaaday ayaa waxay ka imaanaysaa su-aalo ah in dowladda iyo shabaab ay ka dhexeeyaan xiriir hadday jiraan shabaabka iyo dowladda xiriir ka dhexeeyo ama heshiis hana loo sheego baarlamaanka ka tirsannahay heshiiskaasaa wax ku ogaanaynaa dadka dowladda dhibaateeya ama dadka dowladda u shaqeeya hadday qof dowladda ka shakiso hadday shabaab u dhiibayaan wax hadda kadib yacni aan ku ogaanayna waayo oo dhaqan cusub oo dowladnimadeena ka bilowday waxaan leeyahay taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliye fahd yaasiin ikraan adigaa lagu weydiinayaa adduunye ha ahaato aakhira ha ahaato adoo xil haysid ha ahaato adoo xil haynin ha ahaato ikraan maanta hadday iyada dhimatay dadkeedii ma dhimanin walaalaheed ma dhimanin ehelkeeda ma dhimanin soomaaliya ee ikraan ka dhalatayna ma dhimanin haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay waxa lagaa rabo waxay tahay ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa ikraan shabaabaa dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini kara intaba ma aha shabaab iyagana ama way soo hadli doonaan oo waa beeni doonaan arrintan ama sida aad adinka ka shaqaynaysaan oo hadda aad
dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii daynaysaan shabaab way sheegan doonaan ikraan laakiin waxaa la iska rabaa ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd waxaa la iska rabaa meedkeedii waxaa la iska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagula tukaday marka intaasoo dhan ma ka saaraysa hay-adda nabad sugidda in ay facebook ku soo qoraan ama raadiyo muqdisho ay ku soo sheegaan ikraan waa la dilay allah u naxariisto shahiidad waayo weliba inay iyaga sii dhahaan adinka qofkaa dishiin shahiid miyuu noqonaa qofka uu shabaab dilay shahiid muu noqonaa qof kastoo la dilay shahiid muu noqonaa kelmadda shahiid horta yaan lagu soo darin horta meesha ikraan adinkaa disheen sababtaa u disheen iyo waxaa ku disheen intaba waa nili weydiinayaa waana niliiga fadhiya hadduu ilaah yidhaahdo.